waxay kirsan tahay inaanay meeshaas hawa yaraatee wax qulqulada aanay ka ridin nimankan gooni goosatada ah ee laga adkaaday iyo muuse biixi maratuur buu in badan ku jiray inta aynu dagaalamaynay Itoobiya runtii waxay u gudbinayeen warar been ah ayay u gudbinayeen dabcan Itoobiya markaa wararka beenta ah way la socdeen oo runtii waa ay iska daadafeeyeen laakiin iminka markii maaragtay arrintan baddu runtii ay soo baxday bay xoogaa waxaa jiray xoogaa dee maaragtay isla yara jaanqaad baa jiray kadib isla jaanqaadkaas isaga ahoo dee maaragtay Itoobiyana runtii markaa hore ay islahayd waxbaa ku suurtagelaya xilliyadaas aad markaa moodaysay dee ciidamada inay caawin doonaan bay u sheegeen tababaro in loo samayn doono marka ciidamadan hadda meeshan yimi somehow sibay isugu soo aadeen run ahaantii ciidamada federaalka ka socday oo deegaankan doola yimi bay ahaayeen laakiin somehow waxaad moodaysay in aad iyo aad gooni goosatadu iyo heegu ay buunbuuniyeen Soomaalidan kalena runtii iyagoo aanan baaritaan rasmiya ku samaynin ay un runtii un ay la gawaan raaceen arrintaasu markaa markii ay daskii uu kala degay run ahaantii sidii loo sheegayay si aad uga bedelan bay run ahaantii ahayd waxaa markaa isweydiin mudan waynu garanay gooni goosatada runtii arrinka ay iyadu kalahayd inay maaragtay meeshaas khalkhal abuurto dadka la cabsi geliyo runtii la isu bahalo geliyo dadkaas maaragtay halkaa degan iyo dadka maaragtay reer Puntland reer SSC Khartoum iyo dowladdaas Itoobiya ayaa loogu talagalay oo ma garanaysaa isku dhacyo runtii ay meesha ay ka yimaadaan sidoo kale waxyaalaha aad ay uga duulayaan waxaa ka mid ah runtii ay arrintaanu maaragtay aad is leedahay looga gol lahaa meeshan isbeddel aad u weyn baa ka yimi aad iyo aad u weyn oo marka ay noqoto ganacsiga run ahaantii waagii hore dadka ganacsigoodu wuxuu ku xidhnaa xataa Puntland xataa gobollada dhexe SSC wuxuu ku xidhnaa dhinacaas takada berbera ayuu ku xidhnaa ilaa Wajaale ayaa laga soo dukaameysan jiray Burca iyo hadduyo Beedmaayo Hargeysa ayaa laga soo dukaameysan jiray wixii hanti aad u fara badan oona soo koobi karin ayaa dadkan u tegi jirtay wixii gebi ahaanba way istaageen waxay markaa u wareegeen takadahan maaragtay boosaaso iyo garaacadoo markaa la kowsatay fursad cusubna runtii ka heshay ganacsi markaa aanan la soo koobi karin ayaa meeshaan hadda ka socda gaar ahaan gobolladan maaragtay Kililka iyo hadduu Beedmaayo gobolladan maaragtay SSC iyo Puntland iyo xataa gobollada dhexe marka Muuse Biixi isaga ulajeedkiisa koowaad runtii wuxuu doonayaa in ganacsigaas uu xidhmo si markaa dib loogu soo noqdo xaggan Itoobiyana wuxuu doonayaa halkaa dadka inuu isku dhufto waayo haddaad si u eegto sabab halkan loo keeno in dowladda federaalka Itoobiya ayba ciidamo u keento oo ay xasarad aanan jirin ay uga abuurto maba jirtaba whatsoever maadaama xuduud aad u dheerna la leeyahay intaana si nabadgelyo ah lagu wada noolaa haba yaraatee wax qulqulato oo horay uga dhacayna aanay jirin marka somehow waxaad moodaysay dadkan reer maaragtay runtii Puntland iyo SSC iyo siyaasiyiintooda arrimaha noocaas inay ka ilduufeen baad moodaysay laakiin runtii markii dambe waa la arkay waa la wada hadlay ilaa madaxweynihii Kililka wararkaas waa la gaarsiiyey hadduu Beedmaayo dee madaxdii deegaankan doolo waa la gaarsiiyey si toosa waxaa loogu sheegay nimayo meeshaan dhibaato kama jirto halkan hadduu Beedmaayo Itoobiya dhibaato halkan uga timina ma jirto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya waxay isku hayaan dee labada dowladoodba u dhaxaysa laakiin haddii aad hadda aad halkan timaadaan oo aad dadka halkan jooga culays aad saartaan Soomaalidu waa qabaa'il baa lagu yiri haddii la arko inaad dhinac u xaglinaysaan waxaa dhici doonta gebi ahaanba gobolkan inuu qarxi doono oo run ahaantii
هدي جوال كانوا أوي هاي جوال ككلية إسو إثيوبيا نواد جليدو أي كتيرتو تعسو ما يشوي كبح حيث أمريكا وأنا أتكفر ستان بالغير أرين كاس السجع ستوصى إلا أبي أحمد أرين كاس السجع لو جارسي جروشي أي رونتي كبحيين طبعا سيدو أوكال أمريكي أي رونتي قيمين اللي قسمي إلا الدولة الفدرالية كاهي الصوماليا إلا ملتري إثيوبيا إلا أي مراحل كله هو سيسا أرميه مركي قيمين اللي قسمي وحي أقادين رونتي قليان قوني قوصة تضع رونتي إني أرنتان أي كلا حاين ولا تشير دو آدي آد أفرق أي كلا حاين ولا تشير دادا سونا أقدام بيين تح إني إني إثيوبيا رونتي إن فائدة أنا أقول شيء بالعربي سد الدراديد بأمريكا حانتي إن عاد يسبدل ويجيمي وحا سد مدن انت اي ميش تشوغين حتى حبيراتي حبيراتي وح اسو صعودك اي الضدك ما انا يحكد ماني جرين وح ديسربشن اي كوما امانين قل قلتوين ميش عكد اي ماني تشيرين ادي اد بيغفي تجناين رونتي انو اسكو دعي ما دو مركا دي كلي ارميه مركي اي اركينا طبعا ميلانا ويبكر نقدين meela markii hore la lahaa way degi doonaan kulli way maanay dhicin ba inay degaan waxa kale by the way xusid midan inta xataa waxan la sheegsheegay beenahan la faafinayay deegaanka tusaale ahaan dhacdo waxa jirtay ka dhacday deegaanka xuduudaha xagaash laga wadaago oo still dhinaca Ethiopia ah oo coodan la yahararin oo maaragtay labada degsiime ee runtii isu xiga oo ina habar jeclay oo dhulbahantay waxa jirtay dhacdo ka dhacday oo ay ku kaceen qolyahaas maaragtay Muuse Biixim shiyaadkaas u soo ururiyay laba gabdhood oo haddii ay bayd maayo ee damgaranaysa marwooyin ah oo dhalasho ahaan ka soo jeeda beesha xabar jeclo laakiin muxuu ahaayay de u dhaxay oo moogtay hooyooyin ahaayo reer buuhood le runtii muxuu ahaayay ahaa ayaa de reerahoodii bay gaareen dabadeed markii ay gabdhihii soo noqonayeen dad ehelkooda ah baa soo qaaday gaari noohaa bay ku soo qaadeen dabadeed laba wiil oo kala halka ku sugeeyay oo gabdhihii markay la soo wareegeen ayaa shufto isla ku yiri reer coodan la ka tirsano maleeshiyaadkan uu Muuse Biixi soo ururiyay ahaa ayaa jidkii u galay gabdhihii rasaas bay huwiyeen gaarigii rasaasti hadii huwiyeen labadii gabdhood dhaawacyo culus baa soo gaaray labadii wiil ee waday iyagu way hubaysnaayeen way isdifaaceen dabadeeto arintii lafteedii xataa waxay ka dhex abuurtay dhibaatay ka dhex abuurtay iyaga dhexdoodii maadaama de gabdhuhu ay iyaga kasoo jeedeen markiiba waxaa yimi qolyaha Ethiopia-ka Liyu Police-ka yimi meeshii way yimaadeen raggii falka ku kacay waa la xirxiray dhammaan muxuu ahaay wixii gabdhahaas dhibaato soo gaadhay iyagaa dusha laga saaro lagu xukumay wiilashii oo dhaawacyo fudud aad u fudud soo gaadheen isla markiiba waxaa lagu xukumay inay shafaf bixiyaan hadhowtana maaragtay xaqoodii ay bixiyaan saasay markaa Ethiopia ay nabadgelyada runtii aad iyo aad u ilaalinaysaa iyadoo dagaalku dimeeshan aad ugu yideen wixii ka socday laascaanood oo labada dhinacba gurmadyadu runtii ay ka soo baxayeen la wuxuu waa qabaail Soomaaliyeed ayaa haddana dadku ay saa isu dhex socdeen oo aan la is eegi karaahin marka anigu runtii muhiimadeeda waxaan leeyahay xamar iyo dawladda federaalka ah ee Soomaaliya waa marka koobaad ee Soomaaliya iyo qarannimadeeda inay ilaalisay iyada loo doortay iyada ka mas'uul ah haddii ay bid maayay inaga hadii aynu aragno dawladdi wixii loo dhaariyay iyadoo deesi wanaagsan oo maaragtay dhab ah uga shaqeynaysa waa ku garab istaageyna laakiin dadka inaana runtii jambal loo tuurin oo ayro dhalatay aanan la wanjalin waa in aad iyo aad looga feejignaado I do believe Hassan Sheikh Mahamud Ismaaciil Umar Geelle iyo Muuse Biixi waa dad ilaa hadda wada shaqeynaya inta aanu ognahay waxaa jira runtii arimo isku xiran oo la rabo dadka deegaanadan in runtii lagu wanjalo inay iyaguna runtii fogaal arag yeeshaan baa loo baahan yahay oo ay la socdaan isbeddel aad u weyn ayaa yimi ogaada waxa caalamka la isku hayo waa runtii waa dhaqaalaha ayaa la isku hayaa waxaa la diidan yahay meeshan ma aragtay dadkaanu inay isu tashadaan takadahaas inay runtii suuq weyn yeeshaan baa la diidan yahay waxaad kaloo ogtihiin deegaanka muxuu ahaay shidaalka laga helay
muxuu ahaa dowlad deegaanka Itoobiya meesha la yiraahdo Garacad 200 kilomitir unbuu u jiraa 200 kilomitir buu u jiraa. Waxa Muuse Biixii iyo Ismaaciil Cumar Geelay ay ka shaqaynayaana waxa weeye meeshan qulqulooda in laga abuuro, waayo dee haddii deegaankan uu runtii uu la isku aamino oo uu nabad yahay oo nidaam ka jiro, ma jirto sabab muxuu ahaa tuubooyin loo dhigo oo ilaa 1000 kilomitir intii la qaado all the way looga dhuufiyo meesha la yiraahdo ma garanaysaa Jabuuti. Simbale halkan unbaa laga sameynayaa. Waad ogeydeen actor wuu joogay jakada Garacad markii la furayey. Arrimaha noocan oo kala markaa waxay u baahan yihiin in lagu eego runtii arrin siyaasi ah oo indha siyaasi ah in lagu eego oo dadku maaragtay ay la socdaan wixii meeshan socda iyo siyaasadahan qaabkan la isku wanjalayo iyo qowda maqashii waxnaha u qaban arrinkan ah oo ma garanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqmayo, haddana xagga kale dee ma garanaysaa confederation iyo wax la karkarinayo oo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay ku wada socdaan. Aad iyo aad iyo aad waxaa u muhiima maamulka SSC qaatoma inay arrimahaas aad uga feejignaadaan. Shalayto mudane maaragtay firdhiye hadalkiisu runtii hadal qurux badan buu ahaayo, wanaagsan domestic audience-ga loogu talagalay, shucuur fara badan ay ku jirtay dabcan maaragtay dadka in khataraha soo wajahan lagala hadlo. Laakiin very unfortunate bay ahayd markii uu arrimaha Itoobiya uu ka hadlayay qaabkii uu wax u dhigay, hadalkaasu siyaasi ma ahayn, khatarana kasoo noqon karayay misinterpretation bayna ku sameeyaan qolyahan gooni goosatadu. This is what we deal with. Muxuu ahaay daily hadallo ay turjumeen ay soo qaadeen oo ay Congress-ka Mareykanka u gooyaan oo ay Itoobiya u geeyaan oo ma garanaysaayey dee iyagoo danahooda halkaa kaadharkooda ka xuqanaya. Arrimaha markaa waxaa loo baahan yahay dhalinyarada, runtii dhalinyarada muxuu ahaay dowlad deegaanka kasoo jeeda dhalinyarada muxuu ahaay reer SSC Khaatumo, reer Puntland, inay aad iyo aad ay waxyaalahaas siyaasadahaas jira ay si wanaagsan uga warhayaan ka hortagaan. Yes, innagoo Soomaalinimada wax walba ka horreysiinayna ilaalinta qaranka Soomaaliya wax walba ka horreysiinayna, haddana wanjalaadaha meesha ka jira dadku waa inay aad iyo aad ugu toog hayaan. Aad baan anigu dee waxaa weeye arrimahaas runtii aanu danaynaya, waayo wixii socdaan ogahay. Waxaan kaga baxayaa hadda jidka kasoo baxa magaalada Garacad, shirkadda muxuu wadaagsan ay dhisayso halka Kaalkacyuu soo maraa, halka muxuu ahaay Galdogob, halka dabadeed muxuu ahaay Wardheer ayaa moogtay loogu talagalay magaalo weyn oo hab ah inay noqoto oo hadduu ebeyd maayay Itoobiya inteedaas kale ma garanaysaa dowlad deegaanka ay maaragtay dee ay waraabiso oo halka ganacsi laga qaato, halka dhanka kalena buu hoodla loogu talagalay iyaduna halka inay waraabiso. Waxaasoo dhani waxaa weeye dee waa mustaqbalka ummadan deegaanadan degan, noloshooda, ganacsigooda, awoodooda wax aad iyo aad iyo aad u weyn bay runtii ka bedelaysaa. Arrintana dee haddii aanan siyaasad cad laga yeelanin si ay arrimahaas u socdaan, haddii waxaa weeye dad baa ka shaqeynaya inay arrimahaas kala dhantaalaan. Runtii anigu waxaan doonayaa arrimahaas in xoogga aad iyo aad loo saaro, siyaasad cadna laga yeesho, markaa dhalinteennuna ay aad iyo aad uga feejignaato, aad iyo aad uga feejignaato waxyaalaha qaarkood ee ma garanaysaa dee lagu hordhigayo, kubadaha lagu hordhigayo. Waa idiin soo celiyay shaqadan ku noqonayaa Mudane Mukhtaar madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cumar Saalax oo runtii nin da'yar oo haddana runtii aragti fog ah, aad iyo aad baan u salaami. Waa idiin soo celiyay. Aad baad mahadsan tahay Yasiinow, qodob badan waa kula qabaa waxaas oo dhan. Arrintuna waa arrin dhaqaale ka bilaabmata. Tusaale yar, shirkadan Sahan Group oo Hargeysa ka shaqayn jirtay iyo Laasaanood waxay hadda u bedelatay barigana way aadaa, inkastoo Dalmar bariga u badan tahay, Dalmar Group waa basaska, waxay hadda isku xidhaa Wardheer iyo Laasaanood. Eeg, Wardheer bay tagtaa. Waxaa la ii sheegay markii shirarkani socdeen iyo dhammaan dhulkan hadda sheegay oo dhan inay imanayeen shirkadaas iyo basaskeedii. Marka waxyaalaha ganacsiga kama gooye soo moogid shirkadan
إن نمانكا قوني قوصو تداعه أي خصب يستن دولي دادكا خصبين إنه شاركو ياشان أي هرقيسو شاركو ياشان هديكا لغنعسي آني كصمي سنكرين مرعو أي شاركا ياشان هديكا لغنعسي كصمي سنكرين حفيسي آنان لوغا فرهين آني حدا شوك سنكرين أو إكا قادي كرين يعني وا إكنوميك سبطاشكا أي دادكا كوهيين بوكمدية كسعو ها حندان يابوان كيانسيننا ها ووي جيرتي وحا جيرتي وابال حراي نينكم ان هرغيسا وقابل سنه حفيز كده وولي بحتا بيشا دحا ينيكا كوخيغي يرل باهانتا مر باحتا حبسيغا لدغاي ارينتاس ماركاي دحداي كديب لاسانو با وخا لو سو ديري ينا لدهو ميداي برعه لغلي هي او سلامه باس لدهو غير لاسانو دو تاسي تشوجي ماركا ميشن والسكو دغنا وليغيد با ان hadda arinta ugu weyn oo beenaha faafay ah oo ay ka dhigay maamulka Sameeyay waxay ahayd isku xidhka gobolka Doolo iyo magaalooyinka gudaha ah ee SSC ilaa Puntland isku xiraya hadda ogtihiin magaalooyinka gudaha Ethiopia ma horumarsana war dheer ninkii tagan waa tagay 2017 baan tagay tuulooyinka yaryar oo Soomaaliya ku yaala ka horumarsan dadkaasi waxay sameeyaan hadda waxa la sheegay intay ka soo raacaan war dheer salaama bas ana saham group inay wholesalerada laas aanood iyo garowga ka qaadanayaan maaragtay neen dar iyo alaab iyo wixii la gadi jiray ka bagaashkii marka waxa muusa ka masareey waxa weey wax lay sheegay xoolahi oo duwan dhulka ugu xoolaha badan dhulkaas in laga leexiyay barbara oo halka laga shubay boosaaso in sayled weyn lagu soo xareynayo ilaa laas aanood iyo garowga iyo gudaha magaalooyinka gudaha waxaasi been ka faafiyeen ninkii komishinerka ay meesha marayay iyo hoggaankii nabadgelyada gobolka Doolo dadka la hadlayay reer Marqaan wuxuu yiri beena badan xogab badan oo aan weynay baan la soo gaarsiiyay ee waxa la ajibka ilaa wadad meel walba been la ordayay marka waa run waxa jira economic war kaas ay joogay nimanka ka dagaalamayeen waxay ka xun yihiin wadadii burcada go'day ee argisiye berbera oo ku xurantay ilaa bari iyo garaad iyo bari boosaaso iyo ilaa gobolkii Doolo gobolka ugu weyn dowlad deegaanka hadii mojisaad ogtihiin sagaalka gobol waa gobolka ugu weyn waana gobolka dadka ugu badan ay deegaan reer SSC reer Puntland ugu badan ilaa 80 magaalo baan ka tirin karaa wuxuu dhawaad abwaan kan siinayna muxtar haddu joogaa soo gali karaa muxtar oo hadda joogto su'aashu yasiin ne udina aan kale deesaraakiisha timi iyadana waa la xaqiijiyay oo iyo aynaba maxay ku biirin karaan muusa iyo maamulkiisa ma iska hu haadi iyo xogaa tababar iyo qoryo yar yar iyo waxa la sheegay qoryo baratoolka ayaa aynu ku jibinay oo aan Soomaaliland ba isticmaalin in hadda xogaa loo keenay hadda habshiil xogaa soo qaybiyay isaga laftigiisa inaan inda deero kadibna maleeshiyaadkii loo qaybiyay la leeyahay lacagta soo celiya iyo way socotay ilaa July bay socotay ilaa waxay socotay November $500 soo celiya oo lagu tababaray siday u ridaan Soomaaliland qofkii yaqaan ba yaqaan ma yaqaanin qoriga baratoolka si ay ugu dagaalamaan lagama isticmaalo wixii ka yar bay isticmaalaan qorigaas abdaba jeexa ama loo yaqaan BKM hadba sabab taqaaniin qorigaas waxaa laga isticmaalaa wixii laasaan oo ka xiga ilaa bari ilaa iyo konfurta Soomaaliya iyo mirk ma yaqaaniin aqliye AK-47 bay wataan waxaas faalguray peepashiil qoriga dadka lagu leeyay oo maartay yar oo waxaas isticmaalayeen marka way loo soo badiyay qoryahaana iminka taaniga soo saaran leenahay oo dirbaaxa ku dhici doonta waliba aan laga joogsanayn oo ka xun T-25 nin qodobka ku raacsan Yasiin oo Cali Khalifa waxaan ka qoray gaalka yaan lagu gudulin ee iska afkaro inaan firdhiyo kelmadda shalay Ethiopia uu ku yiri runti politics ma ahayn Ethiopianka way yimaadaan khaatimo way aqoonsan yihiin ammaanka dhulka haddaad sugaysaan okay yaana looga soo gudbin weligood saasay oran jireen meeshana madinka jooga ha shabaabku yuusan naga soo gelin meesha haddana waxay sheegeen in Puntland iyo SSC ba shabaab badan oo koonfur laga soo yariyay ay soo galeen bay dadka u sheegeen shalay
واسكتي يجلس الوحياة بدون بفافيانو بينا أبوان زودو وكتب من حندامي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وي السلام يا من حوينه مختار الاسكا او مغاليسن او حوي لوكي سكوي ليا يو عمر ورنتي تقول حدا البروجرام كان يقول لك هي اللي هي مدرسه خيارتك على بصرف تايم قلبه ياسين يحمدان يدمان سيل قري يلما كو بكره يوسف محمد علمي ورقوة بوحة وكا ديلان كاركا دمان سيوا سلامتي جهرتا توقتين زي دمايستر نايد توق دمايستر نايد دينكا دمايي هذا الكينا وحوي وحالي لين نكا أفتحان سنبالي هاتو قاهر مرة وأكو حال في يابالي لحتاك هذا فتبه وكا وحاي سوكا يا دبام مري عمر يو مختار ياسينو حلو لو قبيت تقل انت يا ربي تشاف تشاف تاهينا ياسين بايت نسيقا يوسف باسيقا تي بركا دورو مركو ري بغادين تا رماها و ديگان كوانا مختار مكا لغتوكو واخيتي بغادين ايو ان دكي ديگان كي يمجيهي عالب دود الله دبقلو وكور قلو لبرادو تيو لوعي قليو وعي وذكرلو قادو سلام عليكم أنا قلت بشوف تي يبغوا كم غنا دل في هايو تبعية إن يوجدان حقيقة بدفتة جوا إذا جودة كتير دكان كديني هلا نسي ونأكل مصر تبيو وقت الجليو وجوز الجليو سيد عدد أهلان جسدي لو يقان لي وخبر قديم يا نتاسع ومهم سن رمان كلا وكل يا قادة كيسن ويقوم بدن في لاستانوت iyo magalada dibadda ku yimid da wax ka cadbayay sadawtiin magalada Soomaalidu intii dagaalkii socday dhacay ka dib dadii dhex proportay xayalaha ugu badan ee magalada lagu dhisay jiray waxay ahaayeen laba arrimood mid waxay ahayd isku tashi bulsho oo dadka deegaanka ku nool iyo maamulkooda waxa ay yeeyeen talabaadna wuxuu ahaa deeqaha laga helo beelaha gasha caalamka wax la yiraahdo ee dalka gacanta ku haysta iyo hay'adaha ee galbeedka iyo wadamada deeqba bixiya ee magaalada lafcaarood istaraatiijiyadaha asalka horta nimankan sanamta adeegsanayeen waxaa ku ka ahayd bulshada waqooyi ku nool in lagu sameeyo dhaqaale riyaabin galbeed iyo bariba سيدا لما دا سيدا اي او غلان لاس اهو دي سول دي اس اس سي سيدا لما دا اي او غلان او دالغا ايرا بوتو دي وغحيدان دكده وغحيدان وغلدگين دول آن هايا دي تيغي كرين غوضونا نوهو ين كرين لما رهان تا مشاريع دا يدقاها مغعيدو دا لغو هران وحال لغو ديش داي تولو ينكي مرحي دورد دي دحان دحباي أخرت آخرت قولها ما أنت هداد لحن مرتيد تقولوا ينكي ولد حي ينسى ولد حيسى أوضل ينسى ولد حيسى برعو وحوي لانية دا اسكولة دا اسبتالة دا وحلقتش حي الشقة أبورك ودفتش عيسى وحلقوا لي سيني ماها رسوسي خصوة دح بحي ديغان نظن ماها وعشوريه لقصو قابي deegaan nabad bar iyo galbeed wixii la haystay iyo deeqihii beesha caalamka laga helay wixii dadka deegaanada magacooda lagu helay oo si khaldan faramroojisa loo isticmaalay deegaanadan looga fashilay taa un baa ku dhacday soo taasaa ku dhacday wixii deeq la helo ee magaceeda lagu qaatay lama gelin waxa uu sii raacday cabsi gelin bulsho si dadkan loogu sameeyo istaraatiijiyadooda labaad oo ahayd in deegaanada depopulation lagu sameeyo oo laga barakiciyo dadka ku nool waa tii iyada madaxjabeedka lagu bilaabay taasi waxay keentay dadkii deegaankan ku noolaa inay ka khirqadaan
خصوص نادر الله سبحانه وتعالى إيماني كهر يمكن مقعد يقاني وحال ورنشري أفر قبل لغا أفر قبل لغا لورنشري أفر قبل لغا شهيدي وحاوة يشانتي وقوي أفر تكالب يضع لغاية آد بي وحماية ورمركة السعونية وردوك سيقو صنغونية لسمها كتاشيغا يعني واد كتاعيسي مركز استراتيجيات عد ومبغاك تريد كل حسن مبادئك قطنطة ريامين دقالاء فراكعين بالشيدة أي نمكة الكليلية خلال الحمد اللي وانا اكسن بايلها يكسو قاعد نفسه قنا سيدي سبد ايو حالي بولا هذين هاقودين بالي دو هذا قدنا هادايرين كل عدو تانمو مركا ميلي ماكي اسم الربطي الرميلي دقالاء دي ولي مر تناك حرام طه يعني أشياء كوه حوي قف ابن آدم مركو في برس أشبي وحانوا هاي اسمه ذا هو آنوا هاي بقاطع وعد عضي تقال الله إني ما أنطيق الحين تقال في ولدن بيه هل بين كاسعوني ما توقع وتيرا بدل سوق لي شيء قد قياسي كرتا بوس هاسو هذا هو عصبة بوس هاسو إذا كدله ولقد حواي وحيد لإيديا لقد حواي الغياس عرفت بوساس اللي هو إيديو أي واحد مري ترتي دكده جبوتي إنت لقد تشيله والله صوام مري قصة الله يعبد الله وعشوه وعلى كات ترانسبورتيشن كصوام قلا بعدين الرجل ويرسي بده حد حيا حيا لقصة دكتشي الله كرايي وحمالين في هالك الدقيقة نضع كنو لأي فايدة بعلى صورة تربوسة بوصل لقيتي سيد بلشدني أي يعني قفلة اللي قريتها سيد الله هنتي على أرتغسي from all the way لو يعادو إلا بلد وين بيستخلص قبلة دا بفردن بيجلس ما أنت قال عريامي في هالك التسميت يجي سيد سبور ربطي وانقود في هالي مدى لقبل وأنتم تتعلمون أن الله يحفظكم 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 إلا all the way central كد قبل هذا الصومالي يعني سكتي صوت isolation كإدليان يدق على حماد كسر وجهن and by the way ودوك وشاله اللي وشاله واحد كلام تاني وهاي اللي يعني دق على أم الدراي بوت واحد واحد كلام تاني هذا مدة دور سنة ولا كسر حيلا أوب وين اللي كده واحد دولت توبية وتي برت دعبي دولار في كوكاي dadka ma tahay xal sameeyay tiray ka wacala la tago ayaa dollar qiimo sare laga gaaray halka marka 17 ka taagan yahay aad sababa wacala qoysan leeyahay soo qaaday dowladda dhex marka waxay sameysay waxa la xukumay qofka Ethiopia dhex jagan aad sababa in soo account si hal dad ku karin wax ka badan 2000 ama 500 ama 1000 dollar wax ka badan yani wax personal shopping wax ka banaan kara isla ka dhex kara account si lacag adag حصل كذي، بس مرة واحد كان تي، اللي كده قال الله يد، لعبت لين تبي تشري لبس ريتم شيء، وحولنا نسي أجا، راي بوتي بروها وتعال، إيش كل يسوها دي واحد هاي، إيش من باري بيد، لكن يوم مرة ما يدري إيش أنا، اللي لايف لاين كده هاي ودنا ويد، اللي عصف أنا، اللي لايف لاين كده، لكن ما في وجه، بركة وحويد هورا لو يدي نكي بنتن مودة با كنت دبر كدو فيه ما انتي سيا خاين تام بان دورا لها قالين ايقا هذا وعندي ريجي ادنا ويجي سلام ايا مدحوين انا والله تحكم ايا محلين مدحوين ايا دي كل اي نوخي ايدي دبا تاي نخير ايه دو ان مدحو حقون ايلنا وحوو يدي مبا عسوبان مدهلين وكا اللي ما كثير هرسول وحد مكاد دح ااا ويجي سلسل
مريي هوتا فروت مرا هوتا هو ما يقالين او حكت هذا مرا تون كل مرا تون ولا سر هيك كفتر ورود سلام يا حوي سلاك يا ما ما زنت ايوا مدحوين قبل كي عصاب وبدبيا قبل كي عصايا عين واركن عبن وربحين بدنا ولا قصص سنين يعني دين كان يتو بيو الى يتو بيو قال ما هو نسهلا ما ما انت حركه سوق سو دويي وي وليبا اسغا يي لا سو دويي ان تلي ياسين حف حمدان سو دوو ونغرا له هذا كو دريراني حمدان سو دوو كدنا فارح ما كو حجرنا وسنا وقت باهيه ها وعمر السلام يا اديق يا مدحوينها ياسين يا ابوانك يا فارح يا دمانتين يوسف دبان خيارتك له قري نيو والله و و وربحنا في عم بنتين اديق يا ياسين يا ابوانك با ان اكزاكتلي انت هم باني دلان قبا ان وميد تي هوري مركو هرو كهدلي مختار ولا مقلي رجيني ها اديق وأمد تي هرو مختار كهرلي أو لسانه ذو حكوا أركي هذا يوحي أي هرو هانشرتي and رنتي واسلق السنة هاي أنت هسوي شيء جاي أذكر رنتي أتسي أكيد سي لسانه حلي يدي أنا إني ما كانوا إيمان سيد أوكرسي مقالون يكون أوكرين كفي عن and إني كم ده مقالون يكون سوالي 2005 2006 2004 and سيد أوكرسي مقالون اسمها حلي يدي يقول اسمها بنابع لسانه هاي ده أذكر يقول اسمه سيرنتي و آد كورسي و مقالدو ايك حدارت كم وقتي لان يرفر بضان مقالد اتشوكتي و رنتي مقالو اي سوكو عسا هيد سكول بضان اي كردسنا ايان و مركا دي حلقي اي نمكو سيماتي انا رنتي وحا صولان دي بودعوي يكويمي و ضدك انتي اما هانتي ده هيستي اما دي اقوان تلا هاي دي مقالد كتكتي و ميلك لاي ادين قيمنا een ay gobolada kale Soomaaliya aadeen qayb dalalka ee geeska Afrika aadeen qayb ay qurbaha aadeen marka runtii gaab weyn ba dhacay een waxaan u maleynayaa in waqtiga laga soo bilaabo waxa xogaha dadku ay dib la saaro loogu laaftay oo wax laga dhisistay ama kulli dhaqdhaqaaq bilaabay in 2016 meelahaas oo dad yar oo kooban ay dhaqdhaqaaq dib uga bilaabeen een markii runtii waqtiga dheeraaday oo dadkuna deegaan magaaladoodi weeyo waa ku khasbanaayeen inay magaaladooda ku laabtaan oo weeraan een markaa waxay ka qabsatay laakiin majority dadkii ay ka maqnaayeen een runtii markaa hadda aad aragtid een dalalka hadda East Africa kale Nairobi oo kale een Uganda een maxaa dhahay Tanzania dalalka soo kale markaa tagtid een waxaad arkaysaa dad fara badan oo deegaankeena ka soo jeeda oo jooga oo business ka sameystay oo ganacsi kale hadda Nairobi oo kale dikule waa wargi ugu dambeeyay sadada oo toos rakoor bay ugu dambeeyay een xiliyadaas oo kale dadkii ugu badnaa ee ganacsiga een kulaha een waxa ay dareereysay si ahaayeen wuliba xiligaana aad u soo galay oo maxaan dhahay ganacsigu waxa uu loo soconay Uganda lamida hada een sidoo kale jigjiga een gobolada kale Soomaaliya Muqdisho iyo Garoweyda warkooda daalay een meesha la boosaasay marka waxa soo dhanaa dirinta waxa keenay een deenimo ka sii aan la rabin oo runtii siyaasad ahaan aan loo rabin dadkana khatar ku aha qaaluhu curyaaminay waxa ogtihiin in hata in beer dhaxdaas in ganacsada deegaanka u dhalatay ay damceen inay keenaan in internet kan cable kan oo loo diiday iyadoo loo daneeyo nin in maxaa dhahay Muuse Fiixil Madariyiin oo inuu sii leeyahay oo qandaraas ku haystay internet ka cable ka ee waqooyiga Soomaaliya oo dhan oo runtii tukarraq lagu horsaagay in cable ki ay wateen kraasto ee reer la saxanooda marka dinii uu meesh wax iska ahayd meel military garrison baheed runtii la saxanooda iyo eriyadeed oo dhan marka de falilaha alhamdu maanta wixii waa laga baxay deegankeenii waa ka saarnay inuu ka cadaw aha marka maanta maxaa loo baahay maanta waxa loo baahan yahay koow ee dadka reer isisi ee qurbahan aad ugu jooga runtii oo kulli aanu dalalka arkay ilaa 7 dal oo Yurub aan arkay dalkasta majority ka yihiin North America waa lamid Africa waa lamid Carabaha waa lamid meel kasta waa lamid ka waxa loo baahan yahay dadka faraha badan ee runtii ee waxa weeye waa asaaska kaliya deegaanka haysto in deegaanka ku laabtaan deegaanka la maal gashado ee qof kasta wuxuu awoodo ee fikradiisa u geeyo ka waxa ugu yar awooda ee mashiinka kafeega sameeyay ka awooda u geeyo
halabuur la keeno beeraha la maal gashado ee dadkii markii hore gobolada kale iyo deegaanada kale Soomaalida tigay hadda magaaladooda ku soo laabtaan guriyo laga dhisto magaaladii la horumariyo ee runtii hadda sida muqtar sheegayay ee magaalada hadda jooga hore ka baxday oo magaalada caasimada maamul goboleedka caasimadu tahay markii hore waxay ahayd military garrison baheed meel military haysta baheed oo tan asxaanad waxaan xasuustaa markii tifida ka daawad qalin jabinayeeday iyo marka ardi qalin jabinaysaa dadka uga galo kelimada ardi ka qalin jabinaysaa jacaylaha la saarad waxa lagu arki jiray niman saraakiil oo dhex farfadhiya marka wax la yaab laba ahayd meelaha kale ee Soomaalida ardi qalin jabinaysaa in niman askara waliba askar in runtii foolxuma ka muuqato aad u dhaqan xun oo dacal barre iyo soo horab soo dhex fariisan ardi qalin jabinaysaa oo mustaqbal loo waxaan dhahay in horumar iyo jiigsile in dadno caas la soo dhex fariisay runtii ilhaanay deegaanka ku ahayd laakiin waxa soo dhandee hadda waa ka dhindhinay waa ka soo halganay waa guul been joogna ka isbeddel deegaanka looga baahan yahay dad deegaanka lagu laabto la maal gashado ee dadkana wacyigelin fara badan runtii loo sameeyo oo waliba inaga dhalinyar ahaan dhalinyaradeena ay wacyigelin fara badan dhalinyarada u sameeyno oo maxaan dhahay in maamulka lala shaqeeyo amniga lala shaqeeyo waxyaalo badan oo macsuul ka arrinta kale ee aan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo arrintan Ethiopia iyo Yasiin aad uga hadlay runtii Yasiin baan ku raacsanahay 100% inaga Ethiopia waa marada horta inaga Ethiopia deegaankan dirsi kala nahay dhulka hadda ay haystaan oo hadda iyaga Ethiopia loo yaqaan xarunta Ethiopia waa dirsi kala horta waa deegaan dad inaga deegaan dad reer isii deegaan ama dad kale Soomaaliyeed ay deegaan marka inaan marna inaga Ethiopia dawladda Soomaaliya deegaanka masuulka marka de legally la fiiriyo xagga dawladahan dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladda Ethiopia waxay ku xisaabtamayaan oo ka dhaxeeya siyaasad waa arin saxa inaguna dawladdeena ka horeban ma inoo wixii qarannimada Soomaaliya lagu difaacayo iyo wixii Soomaaliya xadgudub ku ah dawladda ayuu la safanay laakiin waxyaalaha de jambalka la isku tuurayo in inaga Ethiopia la isku keendiibo cadaawad leena ka dhaxabuuro dadkeena faraha badan ee deegaanka gobolka dawlad degan maxaan dhahay dhiba khatar soo wajahdo waxa soo dhar runtii aan waxa qaba in laga feejignaado oo runtii hadii xataa wax soo kordhaan si diplomatic channel iska la maro oo madaxweynaheena madaxweynaha dawlad deegaanka la xiriiro gobolka ayn gobolka diriska la yihiin oo dawlad la xiriiro sidaas oo kale loo wada hadlo runtii hadalkii shalay madaxweyne Cabdi Qaadir hadalkii guud oo hadal fiican buu ahaa oo dadka dhiirigelin iyo dadka wacyigelin iyo in ka cadawga inay soo socdaan la diyaar garoobo laakiin hadalka kalbada Ethiopia ka dhahay runtii anigu in laga maarmi karay baan qabi ama si kale loo dhigi karay marka taana kulli hadda waxaan u maleynayaa de waa la saxayaa marka in Ethiopia inaga la isku keen diibin oo runtii aan dhigina lagu xalaashan arintaa in aad uga feejignaano weeyo waayo deegaankan waxa lagu qabsaday laascaanood 2007 nimanka cadawga ay SNM go'noosatada arin ay gadeen narrative ay gadeen oo ah meeshan jamadii ONF basalig u tahay iyada hubka kale hub soo marsata madaxdeeda degan waxaan dhahay waxa kale oo degan ururkii al-Ittihaad al-Islaam arin saaso kale laascaanood lagu qabsaday mar kale 2010 baan malayn inay ahayd mar dad badan oo reer isii buuhood lagu dil jiray waydama Ethiopia lan jiray oo shacabka reer buuhood ee Ethiopia ku isku dhici jireen arintaas oo kulli waxa ay arin iyaduna ay nimanka go'noosatada iyo xaggaas laga soo abaabulay marka arimahaas runtii maamul ahaan iyo shacab ahaanba iyo warbaahinta deegaanka ba oo ilaashay arinta qurqurisay oo sawir feego 2017 soo qaadanaysay arimahaas oo dhan in laga feejignaado oo maxaan dhahay be careful arintaas inaga Ethiopia aan madaxa leeyno gelin wixii Soomaaliya Ethiopia ka dhaxeeya hadii Soomaaliya Ethiopia dagaal dhaxmaro ama labada dawladood dagaalamaan shacabka Soomaaliyeed ba kamina qarankeena oo difaacna laakiin wax inaga si gaar ah inaga Ethiopia yaan waxaan dhahay dhibaato leeno kala dhaxdhigid waanu waad baa islaamaya si fiican oo runtii Yasiin iyo Abwaanka iyo Cumar baa u dhigay marka daad yaad buu mahadsantay waan salaamaya salaam aleykum ah maasantay hamdaan waa wa maasantay waxa weeye hamtar ha Cumar farax jinjana si Abwaanku waa mahadsan Yasiin waa mahadsan hamdaan sidoo kale isfu hadlay marka anigana waxa isii ku soo talay tan habeenimo marka waa soo xiraya 15 minutes kala saacad buu noqonaya koobad marka runtii faarax jinja si kadibna adiga iyo Yasiin iyo haddii kelmad oranaysaan agwaanka iyo inshaalla waa soo xireyna
ها وصحر إنه وصاسوي أو ده هذا سوماليا تكتايو نسوماليا تاي مركوا هذا وصاسوي قال كيان لجوجل دلين أديك ور مقطع وأقول قبعة داس أنت كلاود إنه وصاسوي فرحان تشوف سرده هو فرحه ما مش بتشوكتا قبل كي عاصمة دي دلكي شلي مدحون صدق قطب بكره اللي جوباب جود يهيج عن اللجلاه سنما دول بتشيو عشوري هي يو مامل كارت لبتيو ما كده مرا بحوف فرق كاب كي يعني رمضان كاب كور دوين سنة لفوري دانو دلني يردي أيو يدنا مركز دلني يردي ودهر علي أرين تاس يو يسو جود بل سيدا بكورن ديگان كي على ده سلو أنت سامع ما يمغلس عمرو أنت ها سيبا دا كل كفتان وعمرو مقالا ده كمان تيجي قلس فان هاي والسلام يا براس فوم كيو مدحبين أول ده ونقام مقنع هذا مدحبين ونرجو السلام ماينه ننتي نكره قربها كسبنا يلمان تودبا إن شاء الله يتم الحويلها مع تقاعد الفردية رنتي قلبت بوتشيدي قلبت أسي بغلكي على بعثن نما بغلكي بس ديت تندوي في عنا الحمد لله رب العالمين مدحون ضد كاسف في عم بولها الله وحابه وحكسي مهم سنة وقت كير سديت دي هبي النوا يا للشيرين بريت حركة كل كان عيو ضد كعيدنا ما أبابلين قصص مكينين على الله ما قيبين دسيت على السماية ضد قصة معرض ما كلا صوص صار يو مكين لكن قف كاستح ويت دبدي الصبح نما حركة صديار كوه هاي سوى عالم كيس وتا وحوي ده بلدت كاسو هدي لسي أبابلين وكسي شعنا الله هاي تاسي وتا عينه قدر دي سنة دي عاد وفي عناي وحوي نحن طاير شعرشين كلا قبل شنو يوتيوب ينا وحوي ده كله وحرين تفتا مركا دبلوماسية طلع لقينا يبا اللي هذا بحنسين معنيه وحميس كلا ولا حلو معنيه انت بنا صحافة لك مشيابو نسيو قالنا ده إيران بمريكا كلا ده قالنا طعم سنة واحدة عندي رجع على قبل وقت مركا دبلوماسية دو مصاريح دي لو تفشوي لو قد لو تفشوي كواح بضان دين لقريو عني حوية وواجب سيدي وقال ماان حاس ويجرتين مدحوين ولها قريت فنوس ودولوه عني دادك هريما هاسوين لغفية شكنا هذا واسيق قود وعوارنس لسين يوم عموكا داكي مراك يرون تشيركنا إلا سوشيرو حوية وحابيه مدبعان انتا كالي قد بدا مدحوين وحوية عادي عادو في عنايد دي كل قولادة ماموكا هينا انتا بضان هدير وادد اللي يرا وعبرتي قوية هنا ولو فيلك السياسي وكبير يا هاي واي في رشة كلا رمها بلوشة ده كان عسي قيين شوية ده ايو عافيمات كايو حيالها كاي مادين نوان اسبدل كوحوي وصو ده احديقي والا فريا وسيرة ده والا بدين يا راس دير يتبان وسير الى المحكمة دي سارة فول استيد بالا قد ايا ان شاء الله وحاسنا قولي نقول بشوك تو انت الدبلوماسية ده نويدك حقا تدونا انت اسنا وكفتن سيدك كلا نيدوت كورت مركي دقال قلان وحيالها دقال كده شوفة شبيلك عكم بدا بلشد ان سيدة بواحة جراء فاكتر دقال كده شام وقلوب دقال كده شام برقا قدب كوادي دقال كسابوه وحرة شبيلك وايدل كي نمر كوبر بريدل كي قلبه ودا آدين بلكي بالا نعي قبائل بالي سيد دقال كده قلنا فاكتر ربدا بولي يهي دات كوحوية عرضة كوبادتا سيكولوج كاليسيس كوبات وقف كون وقف تلو عما دقال لمو عما الاشتراس كفلوضاتا ee xajada dhimata kaana dadkeenu hadda inta aan ognahay wali waxa weeye dagaalkii galeen waxa weeye walbixiyeen aad iyo aad baan u fiicantahay jameel tamam laga dhisay macni kala dambaynta iyo dawladnimadu isay uga jirto laakiin waxyaalo muhiim ah jiraa in dadka la dhiso deegaanka la maalgeliyo dadkeenu in boqolkiiba 90 dhalinyaro u badan yihiin wixii dagaalka ku dhimanayay afkaab iyo abwaajaha kaliyo marfac ku dhacay dad noocaas marka laga tago لستن تيلي فايف لحاين مركا مهرادة هلاس قانود هادا عرقتان قبي يودي وحوية ووضا دالي يرو تدكو مركا دالي يرا وبدا يهين واح رأكتف وحوية وناقنا رأكتف يكوين حمانتنا رأكتف يكوين مركا عين دالي يرا دالي وحوية يوحي على فرق بدان ومامكو عرقتف فيشن فوق لي ما دوا مهم دادكي اللبان وحبر شادي لقال إسو جامعة دا ببلي بوشمان دادكي لوه رادي ولا صوحدو وحوي رصاصكي يا مامكي يا دليل ردي شفاء عبور يا رجل بيه رجل الله سميه بيره يوحوي سكتر هذه وحترشده يا بيره أيه وحوي كابياش نقالها على الله خير مريه
dadkeenu iska xoolaan qaato waxa weeye sanadka inta ugu badan abaar waxyaalaha deegaankeena faktorada ugu baahan ku haysa waa abaarta oo qare marka waxa weeye waxyaalaha dadka in dhaawamka iyo biyo xireenada iyo xirfadaha loo farsaaro waxa weeye maamulku initiatives aad u weyn la yimaado waxa weeye waa bogaadinaynaa ilaa haatana in badan baa arrimahaasi socdaan weli dhiig bixi baynu ku jirnaa laakiin recovery maamulka maamulada kale ka duwan baynu noqonaynaa waxa weeye waa blue waxaynu nahay xinjir dhiig ku samaysan ta baynu nahay waa blue organic baynu nahay marka waxa weeye aad iyo aad baynu ilaa haata u fiican nahay intaaynu joogno waxaynu qabsannay sida xaaladda u socoto sida kala dambayntu u socoto waxa weeye sida maamul dhisku u socdo sida dadku maamulku u dhiisuu dadka ugu dhigan nagul yahay waxaa la yidhahdaa axdiga waxa laga bedelo jimaati kale uu maamulku u fuliyey waxaa laga bedelay wasiirada hala badiyo waa la badin doonaa dad khibrad la siyaasadeed hala keeno waa la keeni doonaa marka aad bay bahashu u fiican tahay waxa weeye haday khaatumo 7 sano sii jirto hadda 7 bilood bay jirtaa waxa weeye muraayad fiican bay noqon doontaa marka de madaxweynahana xilli dambe u tahay hadda soomaaliya gurubka iyaga ka soo biiray waydi socodiyo cumar madaxweyne xilli dambe u tahay waana madaxweyne oo inkastoo dad siyaasada badan ku jiro waxa uu kala wadaa marka waa mahadinaynaa warne faarax waxaan arkay qoladii somaliland s n m t oo soo bandhigtay 100 qof ee somaliland difaacday marka waxaan ku qoslay waxaa ku jira daahir cali sawiye turma kabihiiba alfaha ahaa waxaa ku jira gabadhiyo qalan qaran iyo waridaad iyo kiilka case iyo inaguna waynaan soo bandhignaa 100 qof ee jabiyeyland oo faarxii u horreeyaan oo maarta qarasnadii gargaati ba halka hoose fadhiya waa salaamaya hadii lasoo bandhigayana waxaweye ninkaasa ugu horreeyay markaaniyo horta arrintan hadda ka hadlaysa waa arrin jirta dadkeena polarizationka noocaas nimankan 30 jaxmad ahaayeen dadkoodii brainwashin bay ku sameeyeen dadkoodii media iska fadhiisto qofku wuxuu doonaa iskaga hadlo dadka caayo waxaweye qofku isagoo aan siyaasad waxaan ahayn laga shaqeyn dadkii la rajo dilo macnihii polarizationka mediaha ay u abuureen weli marka inagu xalay marna deriskaaga ku dayo marna ka dar macnihiina in dadkeena saas oo kale u abuurno oo waxa weeye ay dadkeenu dadka soomaaliyeed caayaan waxay doonaan iskaga hadlaan mediaha laska wada fadhiisto aan shaqo kale la qaban marka anigu waxyaalaha waa kasoo horjeeda negative fanka ah ilaa maa 500 qof lasoo bandhigo aad iyo aad wax wanaagsan horta maaha runtii wax wanaagsan maaha dad bal wiil yaroo qaaqla ah oo sweden joogo dadka caaya in la dhaho wuxuu difaacay niw kii kabaha ka cararay may soo bandhigay cumarow aniga kuwaas waaba kuwa la yaqaano wejigooda la yaqaano la arkay waxba igu daraa ma taqaanaa nin facebook la soo sheer gareeya oo ay ugu qoran tahay jaamac siyaad goob jacade wallahi markaan arkay hata meeshii iba dadka kale sawiray soo bandhigayeen isaga waxay soo bandhigeen qof madaxa wax ugu duuban yihiin oo maxaa dhahay askariya oo derdeen ah marka waa ninkaasi waa nin aan jirin oo habar jeclaa oo facebook di ama wuxuu yahay habar jeclaa mar i don't know de kule waa nimanka gunigoostada marka wallahi aad baa arrintaa ugu qoslay marka niyo dadkani dadkan dad baynu niyo ma fahmi karo dadkani deris kale nahay niyo waxaan isiri niyo ma biyoonyaan bay ku nool yihiin ma meel mad yacni warsi allaani dadka niman waaweyn baad arkaysaa oo 80 jiraa oo 70 jiraa oo aas leedahay oo dadkan miyaanay adduunkan casriga ku nooleyn say u fikirayaan marka waa nimankan de maantayna kule jaamac siyaad gooja cadde waxuu ka mid ahaa 100 qof ee ugu saamayn dadkii qaranka difaacay wallahi waa qasal wallahi waa yaabe balaqa lagu soo daray war cumar waa idin salaamaya qolooyinkiinan jooga guryihii xaafadihii laas caanood ka sugan de inaad idinku mukhtaar aad ugu yeertaan madaxweyne dambiba idin aan anigu idin saaraya anaga hadda aanu dhahno madaxweynihii madaxweynuhu noo yahay de oo twitter space laakiin idinkoo laascaanood jooga de dambi weyn baad gashay dambi qaran baad ku jirtaa anaka toobadkeena idinku madaxweyne ma dhihi kartaan madaxweynihi anaguna la joogaayo hadda waqtigii soomaaliya waa khalad weyn baad gasheen intaasna waa iga kaftan mukhtaar waa ku salaamahayaa anagu guddi baan kuu diyaariye
ومشاس كسوغيا إلاسو هادل قد دقاسيني أدو دفنسطان بيدوليا ديس أرقتان وكاد أيهيو قد دقي قد ديارس ريد كابتك قد دقي أيها كوغسوغيا مشاس لاسعانوت غرو وينا قارك لا كوغسوغيا مركاد فراقايا مدحويني مكين كوا حقا تشوغا لاسعانوت إيو إذن كينا دهدار مدحويني وادن بيوين بادكشن وروالي دي سلاوة هيا قبيقين با dad badan oo qaali ugu aanu jeeda yaasiin message baan ku soo daray dm kaaga ayi macaan fur hamda waa ku salaame umar farah yusuf inta hadda haysta abwaan inta hadda haysta mayga inta hoos joogtana wada salaame assalaamu alaykum yaa la idin ka maqlay madaxweyne inta idin la joogo anaga un baa ugu yeeri karnaa assalaamu alaykum waa yaa iyo mahsuun tahay dawladda وأنا أنا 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 baa wuxuu ku leeyahay ninka ciidanka wata waa qeylinaya waa wariyaha waris diiba ciidanka qaranka idan haya isdiiba shabaabta qabqab wuxuu ku leeyahay waxaas ku qeylinaysa mid isaas kale u qeylinay ninka loo jiray aakhiro isagoo saa u qeylinaya ku dhacdo oo leey waa oo tii qeylada marka nabateen oo inta ah miinow waa waxay ahaayeen dad waalan dadkan waa dad waalan hadda ula yaaba wallahi billahi markaan eego wulina waalidina way ku jiraan hadda way ka sii dareen qalbada jabtay wana ka caawo daahir ala soo ila wuxuu difaacay qaranka qarankii wuu difaacay ayalahan la yaabay samay tahay muxtaro waxa yasiin aan soo celiyay iyo activist laba anima ku soo xirnaa muxtaro halahu labada oday niyo arin kala rabaa inaan wax yar quick idin ka siiyo hadana dhowr qof baa halka ay ugu soo qorayo dm ka مش هو إسكت يا يفترض، هين إسكت يا. ما دين ما يقدر، ما هو قدر يا. أنت اسم مرة يا شبوتي، أنت لبا اسم بعويدي، بقناك بيرها عيسى، هي في تيشن أصدري، مرتقات أصدري اسم رئيسي، بقناك بيرها عيسى. hadda isu hana waxa jira xeer ciise leeyahay waa nimanka ugu dhaqanka adag Soomaalida waxaan maqlay xeer daarood iyo waxaan maqlay jira xeer ciis aan beeraha kale ma aqaan xeer inay leeyihiin Soomaali activist oo aan noo sheegay arrintaas isimada waxay sheegeen inay dhaqanka beeraha ciise fariinta soo diray laakiin hadda aan waqti lahayn markt aan waqti lahaynin waxaana jira dir dhaqanku waxba sii kala ahaaday isimada waxaa mahmaaba jirtay garaad ku casuumeynay lama diido ama isim gashaanti lagu siiyay lama diido gabadh haddii lagu siiyo xaalba ku raacay hadaa diidid haddaad isim ku marti qaaday diideen ila siyaasadu kale maaha siyaasiyiin maaha moogta iyo dadkeenan caadiga iyadana wax weyn bay u dhintaa dhaqankaaga iyo sandaradaaduba marka arintaas hadiiba birri aad aragtaan isima tigay jabuuti haddana isim baa jooga faamiligiisa qeyb xaggaa joogto dad badan baa jabuuti ku jiro deegaanka ah jahliyad badan baa halkaa ku qaabishay isaga faamiligiisa qeyb baa degan mar hore u tigay haddase waa farinta isagay soo fareen marka deeyaan sabayaan la yaabin haddaad maqashaan isimo inay jabuuti tagaan oo beeraha ciise casuumeen dee isimadu maaha maamulka khaatumo meel iska tegay oo guuray oo dhulka lagu jiiday siyaasadda maamulkana banaankay ka yihiin waa isimo dhaqan dee haddii dhaqanku casuumeen ilmaareyow lama diidi karo waatan hadda idin sheegay wax adag weeye laakiin ama wayba baaqan oo dee saasay ku baabiye kulli hadda dib baa loo dhigay dib aan loo dhigay ma odhanayaan ku daran wax dheeraad isimada waxay sheegeen inaanan ahayn inaan hadda cidi bixi doono aadi doonin oo aan waqti loo hayn oo aan waqti loo hayn
marka arintaasina saa weeye xeerarka adagna waa jiraan xeer ciisi iyo xeer daarood waxaan hastaa hadii aad iminka bergan ciyaalka himba waxaa jira wax qaanto kale qaanto qof baa dakhreysa adigoo yar dhagax baa kaaga dhacaya ama waad istishiin inta laga simo waxa kaa go'aysa hal la dhaho hasha xeerka daaroodka yasiin iyo waa garanayaan dadkana waa garanayaan anagoo beri kubad ciyaarinaa wiil yar baa jallaafa waa soo dhacna wuu dhacay dhagax baa ka galay halkaa shan baa laga xaqay shantii afar baa la bixiyey waa maalintii igu horreysay aan bartay kelmadda hashi daaroodka meena go'ay waa go'day hashi marka meel kastay joogaan qolyahanna way isticmaalaan alaabtaasoo waa xeer adag baa jira xeer niyaziinu ciisuhuna waaba naga adag yahay wuxuu leeyahay dhaqan xeer ciise caawa hadday go'aan qaataan qofka ka hor yimaada xitaa waa la dilaa xeer aad adag bileeyey marka new spacekuna waa gebagabo madaxweynuhuna waddankii u joogaa cumar mid unbaa kugu daray aan usoo qabsaday aan ka degayaa siin waa ka xuma inaan ka hor qabsaday soomaali kalena xisaabta loo baahan yahay in lagu darsado waxa weeyaan in la ogaado dayaladan oo reerka ah oo harti ah ayaa meesha degan taasna xisaabta waa in lagu darsadaa oo the century and century and century meesha degan oo hareeraha meesha degan ku milmay oo deegaan ah marka saasaa loo ogaado oo waxyaabo qaar iyo waxyaabayaana lagu soo tortuurin oo waxaan jirin meesha ayaa laga turjubin marka intaasunbaa raba inaan tagti aan xoojiyo iyomaa aad iyo aad yaasiin arrinta maxaad adigu update ka haysaa soo saxse maaha inay isimadu iyadan maamul iyo siyaasada jirin ismaaciil xitaa meesha kuma jiro inay simadu hadday beesha dhaqanka ciise oo hadda aad uga walaacsan arintaa dhinacan etoobiya iyo arintan dhinacan iyo iyo hadday casuumaan dad badan baa inaga jooga oad ogtiin maamulka ragga xilka ka haya taqaaniin xeeraryaha guud iyo rag badan baa jira shirkadan dhan oo bacaha oo jabuuti agaasimaha hataa agaasimaha madaxtooyada ninkala cumaro agaasimaha madaxtooyada shirkadan dhan oo bacaha yaro soo saarto jabuuti islaan ayiday wey waa inaan sheega iyadana yasino islaan ayida dhinacaanu haysata marka jaaliyad badan baa meesha joogto oo reer jabuuti ah oo beelaha ssc ah dad baa meesha jooga garaadsaleeba aanka hadda ku maqan garaadsaleen buraale de faamiligiisa haaf dhan baa halkaa degan marka ma la yaabi doonaa oo twitter space ma laga furan doonaa haddii isimadu berri tagaan waa waare ismaaciil baa u yeedhay ma wixii baa la shubi doonaa ya yaasiin bal soo dhow idinkoo soo kabkaway madaxweynuhu waddankii buu joogaa meesha xidhaya aad baad umahadsan tahay cumarow anagu warkayga waa caddaysanaynaa xeer ciise horta waxba iska bedelay oo dee beesha ciise beel aad iyo aad u adag bay ahayd xeer aad iyo aad u adag bay lahayd ismaaciil cumar geelle xeerkii ciise iyo runtii dhaqankoodii soo jireenka ahaa horta waa ninka burburiyey la socda suldaankii ciise mid buu ka dhinac sameeyey gacan ku rimisa aad iyo aad buu reerka u baabi'iyey waana sababta keentay in dhulkii ballaadhnaa ee ay etoobiya ku lahaayeen laga qaado canfar iyo balaayo lagu kiciyo ayaguna runtii aanay isu gurman horta xeerkaasu dee sidaasuuna sidii hore ku ahayn ee la soco haddii ay marti qaadayaan waa marti qaadi karaan isimada ssc e meeshan wax aad iyo aad u weyn baa ka dhacay nimankaasu haddii ay dan ka leeyihiin deegaanada tan isimadooda ay doonayaan inay casumaan markooda hore waa inay iyagu yimaadaan halkan soo eegaan wixii meeshan ka dhacay ay arkaan hadduu ebeid maayo markay ugu yartahay xataa ay soo tacsiyeeyaan markaa wixii ka dambeeya ayaa la odhan karayaa runtii martiqaad bay soo fidiyeen cumaroo anigu arrintaa waan hayaa xogteedoo dhab ah baan hayaa xilliga lasoo karkarinayay baan ogaa xidhiidhada kala duwan ee lala soo sameeyey isimada waan ogaa
هدوية بيد معي مدحويني فردية وقدام بينتي إن لالها ضليبان أوغاه هالكي سالكا كوحاي سانا رونتي وان أوغاهي وحان ديب كوغو إريني إن عمرو ماركي أي دعين دقالة دي كالشالة إيو سيلاني هالكا وكوصو قاضي مدد دير دقالة داسو أي سعودين هدوية بيد معي ماركي دنبانا لغو كلا قرطي إن aynaan isku dhimanin ee aynu kala tagno ee hadii aad xusuusato si meesha wixii ka dhacay hadur looga soo qaado ee waxa loo rogay beel baa loo rogay oo waxa la yiri halka beelaha ayaa la heshiisiinaya arintaas ee runtii waxa qayb weyn ka ciyaaray waaga ee dawladda ingiriiska qayb weyn ka ciyaartay macnaheeduna wax basically waxa weeye dawladda ingiriiska la soo waligeed ba ayadu waxay doonaysaa inay ilaaliso wax la yiraahdo Somaliland oo gooni u goosad ah oo goboladii wixii loogu yeeri jiray British Somaliland xayndaabkeedaas ku jira inay ilaashato siyaasadaasu waa siyaasada uu madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud uu aaminsan yahay ee uu mar walba ka duulo aan mar walbana madaxweynuhu waa cadeystay taas runtii aaminsan yahay anigu waxa weeye beenaale waxa weeye nin dhintay nin maqan buu marxaati gashadaaba la yiri madaxweynaha afkiisa anigayga asa ka haya inuu aaminsan yahay Soomaaliland sideeda in iyadoo wada socota lagu keeno wixii uu madaxweynuhu ka shaqeynayeen runtii taasay ahayd waxa ugu dambeeyay shirkii Jabuuti ay Ismaaciil Umar Geelay iyo Muuse Biixi Xasan Sheekh Maxamuud ay ku yeesheen ugu dambeeyntiina Muuse Biixi isagu u fashiliyay hadda marka waxa iyaduna jirtay markii qadiyadii ilaa UN ta lageeyay Ingiriisku runtii ay dadaalka weyn ka galeen waxay yiraahdeen qadiyadan ma aragtay gobolada uu qooyo arinteedan annaga ayaa halka keenayna annaga hanna looga dambeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagana waxaa laga codsaday caalamka inteeda kale inuu u sheego qadiyadaanu inay qadiyad Soomaaliya ay tahay laguna xalin doono xayndaabka Soomaaliya saadraadid marka Jabuuti madaxweynaha Ismaaciil Umar Geelo waxyaalaha loo xilsaaray baa waxay ka mid tahay runtii in uu isku dayo bal qadiyadan madama ingiriiska iyo dadkan reer SSC colaad weyn ay kala gashay by the way deewaan la isu cadeystay waad ogeyd ingiriisku iyagu si toos ah u cadeysteen inaguna si toos ah u cadeysanay aad baa loo kala fogaaday marka ma jiro ingiriisku intay noo yimaadaan oo safiirka ingiriisku inagu ma qancin karayo Soomaaliland la hadla waxa la doonayaa marka shaar Soomaaliyeed in la soo hubiyo ayaa la doonayaa shirba marka laga abaabulay oo ka socda Jabuuti shirkaas isaga ah waa la isla ogyahay Muuse Biixi in meesha laga saaraa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Umar Geelay way isla ogyihiin shir dhaqan baa marka loogu yeeray shirkaas isaga ah beelaha reer Sheekh Isxaaq Samaroon iyo Gudbiirsi waa yaabka yaabkiisa dhulbahantaha loo yeeraa la yiri bal xataa Wursangeli lama rabo in loo yeero dhulbahantaha loo yeero dibeeshiisiin baa meeshantan ka dhacaysa wixii dhib ahaa ee meeshan ka dhacay baa la rabaa dadka maaragtay in runtii dibeeshiisiin laga galo muxuu ahaa marka isimada saasaa marka runtii loogu yeerayay ragga marka lasoo isticmaalayay markii hore waxay ahaayeen ninka brotokoolka haysta iyo xeer ilaaliyaha guud ee dalka iyo xubno kale ayaa runtii lala maaragtay soo wacyay isimada yes garaad saleeban halka uu joogay de wuxuu u joogay uu runtii shakhsiyan buu u joogay way soo approach kareen isaga isaguna wuxuu yiri kale anuu arintan aniga arin aniga aanu u steen shakhsiyan anigu meesha u socday dana shakhsiya igaga xidnaa de aniguna waxaan hadda gali karaa ma jirto oo ayna ma aragtay maamulkaygii iyo simadeedii inteedii kale aanay ogeyn hadduu ebid maayo ugu dambeyntii waxaa la wada hadlay madaxweyne Firdiye wuxuu yiri nimayo hadii ay Jabuuti ay dan kale ahay deegaanadan maamul baa ka jira maamulka hadii casumeyso oo de wixii laga wada hadlay waa meesheeda waad casumi kartaan marka waxaa lagu yiri maamulkan
weli lama aqoonsan marka arintan waxa weeye waa arin dhaqan ku saabsan ogow waxa la rabaa isimadu marka ay meesha tagaan sawirro in laga qaato la yiraahdo in isimadii wixii meesha ka dhacay waxay ahaayeen dad runtii reer Soomaaliland oo qabaail ahba meesha isku yaalay saadraadii qabaailkii runtii dabeeshiisiin baa laga bilaabay hawshu waa socotaa sawirra marka la doonayaa dadka lagu wanjalo in laga qaato run ahaantii isimadu marka arimaha wax laga aqbali karaayo ma aha inay shirar noocaas oo kala ay tagaan oo Ismaaciil Umar Geelo waliba deenagu og si rasmi ah inaan ka heshiin waxa uu hubkii leelana dhacay rasaasti isaga halkaas ay ka imanaysay dhaqaalihii uu bixinayay askartiisii qayb ka mid ah meesha lagu qabtay dhammaan muxuu ahaay waxa yaala cadeymihii oo dhan baa yaala run ahaantii marka beesha ciise anagu waa beel runtii aanu jecelnahay in fact beeshaas hadii ay noqoto marka laga reebo untee dadka danaha gaarka lahaa wayna taageersanaayeen haddii doonayaan inay meesha yimaadaan oo Soomaalinimo iyo walaaltinimo ay maaragtay doonayaan halkan ha yimaadeen laakiin in intii simadayada la qaado halka lagu wanjalo oo muxuu ahaay sawirro laga qaato wax runtii dadkaanu ay aqbali karaan maaha ogaada number 1 priority dadkan waxa uu ah oo runtii laga shaqeeyay oo markii dhinac walba ay ka eegeen la isla meel dhigay in Puntland iyo Khartoum la isku dhufto in Puntland iyo Khartoum la isku dhufto siyaabaha la isugu dhufan karana waxa kamid ah siyaasada noocaan oo kala runtii in la soo karkariyo oo marka waxa weeye de meeshii moogta wax midnimadii gudaawacaya ay ka timaado waxaan kaga baxayaa madaxweyne Fardi wuxuu ku yiri shirkan haduu shir dhaqan yahay ee waxa weeye u yeer u yiri muhaayay simadii kale ee harti u yeera hadii la doonaba hal abal sii weyneeyo oo isimadii muxuu ahaay dowlad deegaanka loo yeero oo isimadii gadaha loo yeero oo mid daarad hadii laga dhigayo laakiin maxay tahay wax aad u doonaysaan kuwan kaliya sababta aad u doonaysaan maxay tahay marka maya lagu yiri kuwan un baa la doonayaa hada timir laf baa ku jirta baashu marka waxay ila tahay aad iyo aad bay runtii uga bedelan tahay hada un baa la rogay oo loo rogay en waa Google ciise hadda un baa loo rogay laa shows inay arintii marka ay arkaan qaab kale inay u rogaan waa un wanjalada la muwado ayay ka mid tahay arintaa hore si wanaagsan baa loogu warhay isimadana dhammaantood waxa lagu qanciyay meeshaas inaanay aadi karin waa soo celin waa maasanta yasiino waa inay iska baabaysay u badan tahay sababtoo ah isimadu waxa sheegeen inaan waqtigan ee munaasib aanay ahayn ciise un baa la sheegay siyaasada aad inta hore waa ogaa siyaasiyiinta Ismaaciil waxaas islaamtaas reer ciisa waa laynagu wanjalayaa reer ciisa anagu noo wadartaa reer ciisa xataa hadday tagaan raggani rag la wanjali karo maaha ina garaad cali iyo inta kaleba rag maartay ma wax yar loo daadin karo cumar oo cadda gudaya ina jaambiir horta inay joogaan moogtaha Jabuuti waa soo laabteen wii ka hor bay ahayd baan maqlay xataa hadda joogaa inaga hug eeg islaanta wuu yar yahay meesha laakiin arrintan barorta aynu ogaano salkeeda marka laga sii doodo laakiin hadda ismadu say inoo xaqiijiyeen inaanay hadda soconin cidda wax soo dirtana ay tahay beesha ciise dhaqanka beesha ciise garaad ku saasan afkiisa ka haya wallahi dhaqanka beesha ciise wax kaloo laygu daray ma jirto marka hadaan 1 minute kadibna waa madaxweynuhu xiray haa 1 minute ma qabadinayo ama sadex hor hadduusan extra time noogu darayn dawabay noogu daray dawabay noogu daray be on umar arintaas ilaashay la wadwadeen niyo anigu waxaan qabaa in wadareyalo horta simadeenu ma u maleynayo inay isma saar sheegtay la wajali karana yihiin la khaldi karana yihiin simada Soomaaliyeed ugu aqoonta badan weeye runta marka laga hadlo boqolkiiba 90 iyo anigu waxaan qabaa mararka qayb kasta waxa loo baahan yahay qofka adiga wax ka tabanaysa ama qofka adiga aad tuhunsan tahay innaga Ismaaciil Umar Geelle waxaynu tuhunsanayn yacni wax cad oo proof ma aynan hayn dabcan waa la hayay waa meeshii gooch hadana waa lagu qabtay rasaas iyo calaamado isku sawiran yihiin ama shiibin kasoo degay meesha la yiraahdo degdegada Jabuuti ma isaga u soo dejiyay miyay ka soo gateen miyuu siiyay ma garan karno marka anigu waxaan qabaa Ismaaciil
دي وين وين كل فوقين طبعا نمان كاسنا كل لا جالبوها هذا ميي كلا تغين ما ودا جوغان ولي وخبا انا كما خوسيان لكن مره قيبته وحا لو باهن يحي حتى قفكه اديغا اتونسنت هي اما اس هيسان ان اد اوغاتد وحا كا امسن يحي انا وها قبا هدي اسمدا اسمدا عيسى عسومين جبوت كو عسومين ان اي تغان هور فريستان waxay qabaan iyo waxay aragtideen deegaankeena ka qabaan iyo waxayna ka aaminsan yihiin ay la wada hadlaan hadii aan ay nimanka la safayno sida Yasin sheegay ay ka shaqeynayaan arin ah in idinka iyo ismada kale Isaaq in sukinkeenu idin heshiisino taas dood furan maaha anaga ismada maxay isku keenay anaga isku saq anaga diris anaga islaayna hadan wada hadlano anagu niman harti aanu hay daarooda gogol harti Isaaq hala dhigar kasan ku heshiinana idinka boos idinka ma banaana ciiso لكن هذه وح يعني إنك يجبوت إنه الحياة أيتها إن لجوده هلا ولا جوده فريستوني أنا وح كتشان ما جرنايو إن إنك هنا قف مر كانوا جرها يسن أما وح يسود أرجومنتي يسوا أنا أتكين بو عبصلا دولها كعبصلا إنك تيجان كني بينو هيسنا إنك أكتلنا إن تلاقي شو قاعد تقول هينا مر كان لقى تقول نمان كاس محد هاي تيجان كنا إنه قه يستا حبدو سوق إن شفتوا ما هني إدي كستو الصومالية inaynu hor fariisano oo la hadalno in anigu niyo wax mushkilada ama wax cabsi ah anigu ilmada riyaal halka kama dhaxarko een deegaankeenana een de inaga ale ismaaciil ina kama qaadi karo haduu 100 jeer muusa bixi soo taageero ingiriisna ina kama qaadi karo marka een cabsida badan in la yareeyaan anigu qaba iyo shakiga faraha badan xamda miyada qabinta haday saas tahay een ay xamda ma waa xamdan wey Hamdan, okay. Ha, and had they seen that other wolf and switched in his Arabic? I didn't see the other end. It's only A at the end. I cannot see the other end. It's not showing. raali haa ii maan een hadii aad leedahay deha dad baan bidii waxaanu ka baqnaa male we can sit in front of them wala la hadli karaya is fine but laakin de markaasi hanu qoto arin een xuseysa een dadkii walaalaha oo meesha ee ciid hore ku wada jiray hanu qoto inay harti u yeerayaan ama hanu qoto inay u yeerayaan een harti waqooyi oo warsangaliyo dhul baxantay isla wada socda ilaa ayaga deegaanadooda iyo isaaqis haystaan iyo Soomaaliland taas waa mid aqli gal ah laakiin een dhul baxantay qora ismadoodan u yeeraya dhul baxantay kaliya meesha kuma jirin dhibaato kuma dhicin deegaanad dhul baxantay kaliya wax la yiraahdana oo ay Soomaaliland kaliya haysato ma jirto eeg hadda marka hadii ay mid ay ka dhigaan waas maangal een harti waqooyi baanu la hadlayna oo wax kala haajoonayna waa mid la garan karo laakin een ismada dhul baahanta qura ayaanu doonayna ismada dhul baahanta qura ciid ka bay dhalanina dad bay la dhasheen dad tolbay leeyihiin ay wax wada wadaagaan very simple so it doesn't make any sense inta waxaan raacin lahaa I will make it quick too aan Ismaaciil Umar Geelle horta marka hore ogaada hoostaan ka xariiqno Djibouti waa dal shisheeye Djibouti Soomaaliya ma ah Yasiin Xamdan ma dhameystay toro ma dhameysan Yasiin laakiin si aad u soo koobay waa xubinaa iyo ka xubtiya adna ma ka sii xogaysaa aha ma ayo ku raacsanahay een qodobka ah ma aragtay een inaan ismada dulbahanta kaliya lagu koobin ama ismada SSC hadii laakiin anagu waxaan ka hadlay waxay tahay horta marka hore Djibouti ismada Djibouti hadda la sheegay sida Umar ino sheegay Umar kulli deewaanin deewa qoys dhaqan oo deegaanka uu la hadlay een anuu waxa rabaa inaynu marka hore ogaano ismada hadii la casuumay oo ismada Ciise casuumeen inay casuumada tagaan sababtii uu casuumeen aynu ogaano okay marka hadii ay u casuumeen een warbulbahanta uu isaaq waan idin heshiisiinaynaaye maxaan dhahay isku soo noqda ani doodaas dood meesha ku jirta maba haba oo doodba kama fara war gorgortanka galmeen hadii wax kale ay tahay oo inaga dawladda Djibouti isku soo keen dhaweynayo maadaama dawladda Djibouti inaga hadda aan u aragno
إن ترينا كوتا يسمعنا الله صفنا يذهب سين السي خطرنا كوتا ينجي جبوت ريسوس وكن دوينينا ودوت كلام مرك هذا اسمه ذو حكيجة بحكران لما أمر بنا بسنا يود ما ساحد السياسة ده الغوا ده الله يع لكن أنا مرك هار إن اسمه ذا سبب تلوع عشومي أو اسمه ذا سوء عشومي إن يوجانو اسمه ذا نماش التكان أنا عفسي وين كم قبو سبب تهذا أنا هرتي وقوي أما هرتي كخر الله صدرنا أنا وحن أركت ذا ذو حسلا يا هاي ما دابه rag badan oo deegaankan de ka soo jeeda oo reer isisiya ama de een waxaan dhahay dal rubanta ay xilal fara badan ka hayaan Djibouti oo runtii dad badan Djibouti la jira hadda sidaan sheegney een ninka agaasimaan madaxtooyada rag badan oo sirdoonka ku jira xeer ilaaliyaha waxaan umaleeyay inay linkiska soo mareen oo de hartiga article oo meesha degan oo dawladda Djibouti ku jira ma jiraan marka in linkiska la soo maro la yiri ismada rubanta noogu yeera runtuna waxa anigu midan aaminsanahay waxa tahay oo anigu cidii aan nimankaan isaynay ee Soomaaliland gooni goostada ahayn ee Soomaaliyeed ama adduunka kalaba ee dana siyaasadina kala dhaxayaan inaynu la hadli karo meel la fariisan karno oo la garnaqsan karo doodina miiska saari karno oran karno anaga isse si qaatumana la yiraahdo maamul baan leenahay deegaankaas aanu digna deegaanka iyagaas wax ka hooseeya isse si qaatumo nan la kala hadli karo dadkan aan ku qancin karo anigu dadan aaminsanahay wa maasantii aha oraad wax la dambe niyo horta mid yasiin inta aan qaadan su'aal la waan ku weydiinayaa kadibna waan harbnaan xidno walaal idin ma soo qaban karo idin ma soo qaban karo dadambe ma haynaan iska diidayo ma baa idin soo qaban karaa hadda Cali Samatar baa Cali Samatar baa soo laabo mise Muxtar baa xaray limitir kare waxaan ka dhigayaa dhaqanku cid markay cid casuunto daadigu ma oran kartid cid kale aan soo kaxaysto ama cidda igu dar xeer ka dhaqanka kuma jirta dii anigu hore uma maqal waxaas oo kale matalan hadii beesha ciise maanta rabto dhul bahanta kaliya inay la hadasho awood uma lihid inay garaadada dhul bahanta dhahaan ma soo kaxaysan karnaa hebel kale waa fadhi hadba taas horta waa mid ta kale miyay idin la tahay aqligiina ka guuxaysa idin ku